saddexda aaladood ee aaladda ugu horeysa TikTok. TikTok waa aalad ka mid ah aaladaha ay isticmaalaan bulshada. waxaa lagu soo gudbiyaa muuqaalo gaagaaban markii ugu horeysay ay soo baxaysay waqti aad u yar oo hal daqiiqo ka yar ayaa muuqaalka la ogolaa in la geliyo. dabcan waddanka China ayaa laga leeyahay aadna wuxuu u yahay mid isticmaalkiisu aad u baahay. waxyaabaha aad u saacida waxaa qayb weyn ka ah dadka oo aad u daneeya daawashada muuqaalada iyo labo ayagoo ku talagalay marka hore istaraatiijiyada muuqaalku inuusan dheeraan. marka less than one minute hal daqiiqo wax ka yar muuqaal ku daawanayso mar walba dadku ay aad u daawadaan. TikTok waa aaladaas dabcan adduunyadana aad ugu sii kordhaysay muddooyinkii dambe oo dhan. soomaaliduna waxay ka mid yihiin dadkaas aad u isticmaalay TikTok-ga. aaladda labaad waa Telegram. Telegram isagana waa program ay bulshada ku wada xiriirto oo la isugu diro. wuxuu aad ugu dhow yahay faham ahaan, wuxuu aad ugu dhow yahay WhatsApp-ka oo kale. lambarada qofka dadka ku kaydsan ayuu ku soo qabanayaa. dadkaas marka waxay isugu diri kartaan sawirrada, waxay isugu diri kartaan muuqaalada, waxay isugu diri kartaan sidoo kale ka awood badan kana qaad weyn. sidoo kale waxaa xusid mudan Telegram-ku shuruuc iyo shuruudo fara badan oo ay leeyihiin baraha bulshada kale inuusan lahayn isaga. oo tusaale ahaan baraha bulshada kale sida Facebook kale marka artid waxaa laga yaabaa muuqaal dhiig iyo argagax iyo ka muuqda artid inay mamnuuc ka tahay in la geliyo marka horena siyaasadiisa. laakiin isagu waa caadi, waa la gelinayaa. sidoo kale muuqaalada anshaxumada waxaa laga yaabaa inuu kaa diido YouTube-ka iyo Facebook-ka kale inay kaa soo diidaan ama haddii lagugu arko adigoo isticmaalaya inay kaa xiraan account-adaada maadaama siyaasadahooda aysan ku jirin baahinta waxyaabahaas. Telegram-ku isagu waa arrinkaas uu furan yahay. marka sharci khayrkii la doonaba waa loo isticmaali karaa shuruudahaas faraha badan ee ku xiran baraha bulshada ee kale asagu ma leh. waxa ugu dambeeya One Xpeed marka waxaan dhahnay inta badan ma aha sida applicationada hadda aan soo sheegnay xiriirka loo isticmaalo inta badan. asagu wuxuu ku foogan yahay in arrimaha saadaalinta ciyaaraha kale iyo waxyaabaha la midka ah ayuu xoog ku leeyahay. sidoo kalena waxaa qasaba qofku marka uu isticmaalayo One Xpeed inuu haysto lacago, lacagahaas u dhigto. tusaale haddaan soo qaadano ciyaar dhacaysa galabta oo kale ayaa laga yaabaa inaan lacag dhigto kadibna aan saadaaliyo ciyaartii. marka hadii hawa khamaar haddii ay noqon weydo aniga lacagtaas la iga cunaya, haddii ay noqoto teydana waxaan cunayaa lacagta baan helayaa. marka isaguna wuxuu kaga duwan yahay labada kale oo waxaa ku jira financial transactions ku jiraan oo dabcan lacagtii qofka in lacag fara badan la isdhaafsado ayaa ku jira. marka saddexda application sidaasay kala yihiin. dowladda Soomaaliya saddexdan application maxaa la dhihi karaa way cuskatay? dabcan sababaha iyaga ay soo qoreen oo warqadda lagu mamnuucayo aaladahan lagu qoray laba sababood ayaa ugu waaweyn. labada sababood sabab waa sabab amni oo lagu sheegay in lagu faafiyo fikrada xag jir ah iyo sidoo kale amniga inay khatar ku yihiin. sababta labaadna waa sabab anshax oo wasaaraddu waxay tilmaantay in anshax xumo faafinteeda loo isticmaalo. labada sabab ee tilmaameen ay wasaaraddu u cuskatay inay saddexdan application ay xirto. macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega e-dahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo? haddaba macmiil booqo xarumaha Somtel ama dahab shiil si aad u hesho simkaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo oo ku hadla.